bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum duhur wanaagsan dhegaystayaal halkan waa idaacadda kulmiye kuna soo dhawaada wararkeenna maantana waxaa ugu waaweyn shirki u dhexeeyey hogaamiyaasha soomaalida iyo wakiilada beesha caalamka oo looga hadlayay muranka doorashooyinka oo muqdisho ka furmay maanta dowladda soomaaliya oo beenisay in shirka ka socda xayndaabka xalane ay qayb ka yihiin xubnaha beesha caalamka faahfaahina dheeraada oo ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo al-shabaab maanta ku qaadeen xarumo ciidan oo ku yaala gobolka shabeellada hoose dowladda soomaaliya iyo al-shabaab oo guulo ka kala sheegtay weeraro iyo dagaal toos ah oo maanta ka dhacay gobolka shabeellada hoose sarkaal sare oo ka tirsan qaybta 12aad ee xoogga dalka oo ku geeriyooday dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada dhuuse mareeb askar ka tirsan xoogga dalka oo ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay degmada afgooye ee shabeellada hoose shacabka magaalada muqdisho aragtidooda ka dhiibtay shirka maanta muqdisho uga furmay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka dowladaha uganda iyo ethoobiya oo iska kaashanaya howlgal ka dhan ah al-shabaab aqalka kongareska maraykanka oo la weeraray iyo xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay dalka talyaaniga premier wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo deg play store-ka marka la duhur wanaagsan waa sabti 3da bisha 4aad ee abril sanadka 2022 warka kulmiye waxaa si wada jir u soo jeedinaya anigu amaal yuusuf iyo cabdiqani cabdullaahi ibraahin yunus duran cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada qodobadan maqasheen oo faahfaahsan aan ku horeynay magaalada muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo muddooyinkan markii u horreysay noqonaya mid loo dhan yahay iyadoona muddo kadib ay sor fariisteen madaxweyne farmaajo siciidani iyo sidoo kale axmed madoobe dowladda soomaaliyana waxa ay beenisay in shirka ka socda xayndaabka halane ay qayb ka yihiin xubnaha beesha caalamka yuunis duraan haynoo soo koobo warkan waxaa maanta magaalada muqdisho si gaara teendada afisiyoni ee xindaabka xaalana ka furmay shirkii uu dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada shanta ah guddoomiyaha gobolka banaadir ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo muddoxileedkiisa kol hore dhammaaday shirkan oo keliya uu dhexeeyey hogaamiyaasha soomaalida ayaa noqonaya markii ugu horreysa oo ishor fadhiistaan madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa rooble tan iyo shirkii u dhuunsa mareeb ee fashilka ku soo dhammaaday kadib 3 toddobaad ee muqdisho ku wada sugnaayeen sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhow shirkan waxaa looga hadlayaa qodob uu ka mid yahay dejinta ajadaha shirka guud ee soo socda kaasoo looga hadlaya sida xalkama dambeysa looga gaari kara khilaafka doorashada soomaaliya hareeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan abuukar dube ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid hordhac ah uuna furay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isagoo ka warbixiyey qodobada looga hadlayo kulankan runtii maanta shirkii madaxdii waa isugu wada yimaadeen shirkii waxaa ku faaqay sida uu haydin ka wadii dusha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waa la soo ajiibay waa lasoo waa madaxdii kale dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka madaxweyneyaashii dhammaan waa soo ajiibeen wartaqaadkii madaxweynaha saaka 9:00 subaxnimo iyuu shirka la dhammaan la wada yimi waxaa jooga 5 madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka banaadir madaxweynaha iyo madaxweynaha ayaa shirka guddoominaya iyo ra-iisul wasaaraha oo shirka ka qayb qaadanaya waa la dhan yahay hawshu way socotaa hadda waxay joogaan shirka waxaa looma guntadegin qaybihiisii waaweynaa hadda waxaa laga wada hadlayaa waa hordhac iyo suimaatin iyo in lasii anbaqaado ajandayaasha iyo waxyaabaha asaasiga ee lagaga wada hadli doono oo asalkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17 September waa wax afka qalaad lagu yihahdo ice breaking oo ah horta marka hore in la sameeyo shir hordhac ah oo intaan shir weyneh loo guntadegin marka hadda madaxdu way ku timi waxaana laga wada hadlayaa sidii loosii anbaqaadi lahaa hawsha u socon lahayd loo sixeexi lahaa in february 17 February dhawo islaamkii dhexmaray
sidoo kale wasiir dubbi ayaa ka hadlay iyadoo ka hor furitaanka shirkan ay soo baxayeen warar sheegay in beesha caalamka goobjoog ka ahaa doonto waxaana uu beeniyay in shirka beesha caalamka goobjoog haatan ka tahay maana waxa suurtagal ma aha dalka inaga ah dalka dawladda leeyahay dalka sharci leeyahay dalka madaxweynaha leeyahay maana suurtagal ma aha wax macquul ah ma aha shir inay noo furaan ajnabi dalkana ayay ku tahay dawladnimadana ayay ku tahay dhaqan ka samaynayna ayay ku tahay shirka waxa furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isaga martiqaad kala ahaa sagaa ugu yeeray isaga hadda shirki fadhiisaga gudoominaya qof ajnabi ah ma joogo mana joogi karo hawshana si fiican bay ilaa hadda u bilaabantay waxaana madaxdeena way wada fadhiyaan halkan ugu tagay hadda joogaan shaqadu way socotaa dhowr shir oo ka kala dhacay dhuusamo reeb iyo muqdisho iyo kuwa la isku dayin muqdisho iyo garow ka dhacaan bilii aan soo dhaafnay waxaa ku yimid fashil markii dhinacyadan muranka doorashada ka taagan ay ku kala boodeen xalka gaarista arintaas muran xoogan oo xal rasmi ah laga gaarin ayaa hareeyay doorashada Soomaaliya taas oo keentay in mudaxiladka hay'adaha dawladda uu dhamaaday heesha caalamka ayaa gacan ka geysatay qabsoominta shirkan hordhaca ah ay maanta iskugu yimaadeen madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada waxaana la sheegay in beesha caalamka kaalin muuqata ku leedahay shirkan iyo socodsiintiisa hore shirkan waxa uu cilmiyay madaxweyne Farmaajo balse waxaa ka hor yimid maamulka Puntland oo sheegay in beesha caalamka qabsoominta shirkan kaalinteeda ay lahayd Yunus Duran Cali aad buu mahadsan yahay faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen xarumo ciidan oo ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay weerarada iyo dagaalka tooska ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Shabeellada Hoose ka soo diray weerarkan oo ku bilowday qaraxyo isxigay ayaa Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen fariisimo ciidamada xoogga dalka gaaran kuwa gorgoray ku leeyihiin degmada Awdheegley sidoo kale deegaanka Bariire weerarkan ayaa isu bedelay dagaal foolka fool ah oo socday muddo ku dhawaan saac saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay halkaasii ku direen 10 iyo ka tirsan dagaalamayaasha weerar ku soo qaaday iyagoona u soo bandhigay dadka deegaanka waxaana ay intaasi ku dareen inay iska caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odwa Yusuf Raage oo la hadlay baahda warka fidisa ayaa faahfaahiyay dagaalkii saakay waxaana uu tilmaamay in dhanka ciidanka xoogga dalka uusan jirin wax qasaara isla markaana ay markaasi guulo ka gaareen dagaalkani gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada uu degmay iyo deegaanka Bariire nimanka sharwadayaasha ah ayaa xal waxay isku dayeen inay deegaanadaas ay ku qaadaan weerar oo ay dibu qabsadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka runtii oo aad iyo aad aan u amaanayo oo ayagana u diyaarsanaa dhagarta iyo muxuu ay ii sheegay ficilada guud ahaan ay nimankaasi ku caayaan waxay kala kulmeen dabxun waxa yaala maydkooda iyo dhaawacooda inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan ilaa ciidankiisu waana la wada dhameystiray oo waa lagu daba socdaa khasaaraha gaar runtii aad iyo aad u badan yahay aad iyo aad u badan yahay waana soo bandhigi doonaa haddii ay ogolaado weli hawsha hadda socota khasaaraha gaarna waa khasaaro runtii aad u xoogan waxaanu soo bandhigi doonaa meedii aad iyo aad u ogolaa goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Bariire iyo degmada Awdheegle weyn labadaas deegaan weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya gacanta hayn maaha waxaan kuu sheegay waxaa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa goobo ka baxsan deegaanadaas hadda dagaalku ka socdaa waana lagu daba jiraa ilaa midka ugu dambeeya la xaqiijinayo in gacanta lagu dhigo dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in halkaasi ku direen ku dhawaada 47 ka tirsan saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee fariisinka ku leh Awdheegle iyo Bariire waxaana intaasi dagaalamayaashu ay ku direen inay qaateen ku dhawaad 6 gaadiid oo ay ku jiraan 4 tigniko iyo saanad military sida ay sheegeen Al-Shabaab waxaana dhinaca kale Shabaabku ay sheegeen in gaadiid markaasi gurmada oo ka ambaxay afgooye ay jidka u galeen halkaasna ay ku qaraxiyeen gaadiid markaasi gurmadka ha sida ay ku qoreen baraha wararka ay ku qoraan dagaalamayaasha Al-Shabaab dhinaca kale warar hoosaad aynu helnay ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada gorgor gaar ahaan goobihii weerarada ay ka dhaceen si kasto yaataba xaaladda deegaanada weerarada ay ka dhaceen ayaa haatan waxay tahay mid guud ahaan degan marka laga soo tago howlgallo markaasi ay wadaan ciidamadan Difitaax Cali Cumar Tawakal shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose isla Shabeellada Hoose askarka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qarax miino oo maanta ka dhacay agagaarka degmada Afgooye qaraxa ayaa haleelay mooto laba lugaley ah
oo ay saarnaayeen laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga. Inta la xaqiijiyay qaraxan waxaa ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwaas oo Muqdisho ka baxay. Sarkaal sare oo ka tirsan qaybta 12aad ee xoogga dalka ayaa ku geeriyooday dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan ka soo diray Galmudug. Faafina dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal maanta ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ku dhaxmay deegaanka Sinadhaqo ee dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay allaha u naxariistay amaan duulihii ururka 71aad ee guutada 15aad taliska qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka dhamme Sayid Beer. ciidamada xoogga dalka gaar ahaan guutada 15aad ayaa maalmihii dambe howlgallo ballaaran ka waday deegaanada koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb oo ah deegaanada ay weerarada ka soo abaabulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. taliyaha ururka 71aad ee guutada 15aad taliska qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka gaashaale Cusmaan Cali Haashi W oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa ii sheegay inay dileen xubnaha Al-Shabaab ka tirsan oo ay meedadkoodu yeelaan halka uu dagaalku ka dhacay. waxa uuna sheegay inay furteen hub ayna firxadkooda ku daba jiraan. waxaa jooga dhaxdhaxaaqii dagaalka dhacay oo dagaalo meeshaana cadowgii soo hadlay dhanka kale taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka General Masuud Maxamed Warsame oo isna la hadlay warbaahinta dawladda waxa uu tilmaamay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay meedadkoodu yaalaan. waxa uuna sidoo kale sheegay inay haatan wadaan tirakoobka khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkan ka dhacay maanta deegaanka Sinadhaqo ee gobolkan Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Radio Kulmiye, Dhuusamareeb. aad u mahadsan yahay wariyaheena Farxaan. markan saaxiibyaal, aynu dib ugu laabanno wararka la xiriira shirka Muqdisho ee madaxda ay uga arrinsanayaan arrinta doorashada Soomaaliya. shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen shirkaasi maanta Muqdisho ka furmay ee arrimaha doorashada ee waqtiga badan qaadatay lagu lafagurayo. Hanad Maxamed Karaama ayaa aragtida dadweynaha ka yeenan u soo aruuriyey. haddii aan fikirkayga cabiro waxaan is leeyahay waxba ka soo bixi maayo, sababtoo ah dhowr fashil dhacay oo shirar fara badan lasoo qabtay Dhuusamareeb, Muqdisho, Beedhaw, waxyaabo badan la sameeyey, haddana inay waxba ka soo bixina aaminsanahay. haddii xataa ay kulmaan mar kale, sababtoo ah laba aragti kala duwan ay wataan, ninba wuxuu rabi aragtidiisa inay socoto. marka haddii laba aragti kala duwan aanan tanaasul la'aan jirin, dadweynahana loo tanaasulaynin, waxba ka soo bixi maayo aniga. taasaa fikirkayga. waxaa la wadar iyo waaxid yaa waalan. anigu waxaan isleeyahay dhanka qaladka oo ka jira waa maamul goboleedyada labada maamul goboleed oo Puntland iyo Jubaland, kuwaasaa caqabada wadaan. sidaasaan isleeyahay aniga. haddaan fikirkayga horaadeeda keliya ka hadlo, xalka wuxuu ku jiraa in tanaasul la sameeyo. tanaasul loo sameeyo, dadka loo arka inay horumarka dalka ay ka shaqeynayaan iyo maarta nidaamka dalka iyo ay ka shaqeynayaan, in yacni tanaasul loo sameeyo oo yacni fursad kale mar labaad la siiyo. insha allah waxaa filaya maanta inay maadaama ay mar badan ay soo kulmeeno oo u suurtagelin maanta, waxaan filaya insha allah in ay kasoo bixi doonto wax kheyr ah oo insha allah oo lagu waafin yahay insha allah. saasaa filaya insha allah inay kheyr kasoo bixi doona maya insha allah. kan waa liskii oo meenaha ugu dambeeya oo aan isku waafaqi doono insha allah. habtan aqana umleyna insha allah. shabka ma ubaahanahay waxaa ugu baaqayaa in meenaha ee kheyrka ima inay meenaha dalka oo meenaha nabadda inay waxaa waa ay ku dadaalaan meenaha ay maartay fikrad fiican way ku dhiibtaan insha allah. tan maanta aniga saa jecel lahaa inay nabad iyo barwaaqo iyo kheyr ku soo dhamaado oo dalkan dal doorasho cadcad inuu noqoto. saasaan jecel lahaa aniga. aad iyo aad si fiican mar badanaa shir loo fariistay oo baaqasho iyo fashil kusoo baxay, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa markaan shirkankii ugu dambeeyay inuu noqdo oo kusoo dhamaado si wanaagsan. marka waxaan rajaynaynaa inay markaankii ugu dambeysay noqoto ay markaan soo laabtaan. wallaahi in anigu beledka ka shaqeynaa badadliya naakowde inuu beledkan nabad iyo dowlad ay ka jirto, saasaan ku qanacsanaa beledka aan ku shaqeysano. su'aal muhiim ah waaye. sida dhaqanka soomaalida aan ku aragno, mar walba waa tan la isugu yimaada meel
misana aan wax ka soo bixin natiijo kana wuxuu la mid noqonaa kuwaas aan hore u arki jirnay waa maasantiin waata misnadaa in aan ayaa xal gudidan oo in la shiido lama dhigi karo dhinaca wax diidan balse waxay u egtahay isma dhaantii dhashato wallahi dalka loo dhimriyaan dhihi lahaa wax natiijo ka soo bixinaysa waa joogjoog meeshaada joog waaye waata maxaa u soo beenaysa waxaan u soo beenaya dowladda hadda jirta aan soo beenaya oo aan jeclayn hore loo socdo wadar iyo waaxid waxaa waalo waaxida waalo wadar ma waalna waa gacan kurmis waa u jeedaa inaysan wax sax ahayn waxa uu xalaal meesha maba yaallaan farmaajo inuu istoosi ugu wanaagsan taasa muftalaana shacabkan loo turo shacabkan waxaan dhihi lahaa haddii iyo shacab ka soo bixi waayaan mudaaharaadno si aan dhinac fiican u racno waxaan ku sheegayaa horta ummadda soomaaliyeed aan u sheegayaa inay qaldan yihiin maamul goboleedyada gaar ahaan labadan madaxweyne axmed madoobe iyo dani dhammaantood ayagoo heer gobol ah ayay waxay iska dhigooyeen presidentihii inay u yeedhaan madaxweynaha qaranka soomaaliya heerkaasi awooddaas sharciga ma siin sharcigii qaranka waddanka lagu tuntay wax walbana sharcigaa ka weyn dib ha loogu laabto waxyaabo badanaa qaldan maamul goboleed ka jira soomaaliyana ma jiro wax maamul goboleed la yiraa ma jiraan ilaa maantadan taagan dhibka ugu weyn maanta soomaaliya haysto waa dowlad goboleedyada oo meel ay qaabilsan yihiin iyo cid ay mas-uul ka yihiin aynan jirin waa dowlad qabiileedyo waayo oo xuduudo loo kala sameeyey waddanka ayaga caqabad ku ah waxaa loo baahan yahay dowlad goboleedyadaas in laga takhalluso qaab kastaba soomaaliya hadda ka hor ay midowday midowgii waqooyi iyo koonfur hargeysa iyo xamar ay midoobeen taas haddaana dib loogu soo noqon weligeed la heshiin maayo waxaa kaloo jira soomaaliya xeerka baalka dastuurka ma jiro muuse biixi dastuur ma haysto farmaajina dastuur ma haysto kulli waxaa waaye waa ku meel gaar waaye dastuurkii rasmiga soomaaliya waxaa ah dastuurkii lixdanka haddii laysu yimaado labada dhinac in wanaag ka soo bixi doono inay heshiiyaan una turaan shacabka iyo masaakiinta tabarta yar oo dalka iyo dibaddaba ku nool waxay ka rajaynayaan inay wanaag hawsha waddadeeda u falaan qaar ka mid a dadka ku nool muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya shirka maanta ka furmay magaalada muqdisho dowladaha uganda iyo etoobiya ayaa iska kaashanaya howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha al-shabaab cabdiwahaab aadan cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkaan danjiraha dowladda ethoobiya u fadhiya kambala alamastihai masagredi iyo wasiirka difaaca ee dowladda uganda adlof kasajaha ayaa kulan muhiima ku yeeshay magaalada kambala ee caasimadda dalka uganda wasiirka difaaca ee dowladda uganda adlof ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan ay isku fahmeen isaga iyo safiirka dowladda ethoobiya u fadhiya magaalada kambala qodobada labada mas-uul ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid a xaaladaha dalka soomaaliya iyo doorashooyin kacakiran waxaana labada dhinacba ay sheegeen in si dhow ay ula shaqayn doonaan dowladda dhexe ee soomaaliya waxaa kaloo ay si weyn u faaqdeen sida qoraalka lagu sheegay sidii ay u xoojiyi lahaayeen ciidamadooda jooga soomaaliya ee ku howlgala magaca midowda afrika iyaga oo sheegay in alqaacidada geeska afrika ay tahay in soomaaliya laga ciribtiro haddii kale aan ku ekaan doonin saamaynta dagaalamayaasha al-shabaab iyo saaxiibadooda soomaaliya oo keliya iyada oo dhowaanahana ay soo baxayeen in dagaalamayaal cusub dalka ethoobiya ay ka aasaasameen kuwaas oo la magac baxay islamic state center masret ayaa waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay ka caawin doonaan la dagaalanka ururka al-shabaab oo inta badan dagaalo adag kula jira dowladda soomaaliya iyo saaxiibadeeda amisom waxaynu xoojinaynaa iskaashigeena la dagaalanka argagixisada geeska afrika waana arrin muhim ah oo dhammaanteena noqoseeya ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dowladda uganda adlof halka aad warka duhur ka dhagaysanaysaan saaxib yaal waa ka yeenan sarkaal ka tirsan booliiska maraykanka ayaa geeriyooday mid kalena waa uu dhaawacmay kadib weerar lagu qaaday aqalka baarlamaanka ee maraykanka ee la yidhahda capital hill qof watay gaari iyo qori ayaa weeraray albaabka laga galo aqalka baarlamaanka taasoo keentay in ciidamaduna ay rasaas furaan ruuxii watay gaariga ayay ciidamadu toogteen war booliiska ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay baaris wadaan
bilowgii bishii January ee sanadkan ayaa sidaan oo kale dad caraysan oo taageersana madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump waxay weerar ku qaadeen aqalka maanta la weeraray ee ay ku shiraan xubnaha Kongreeska Mareykanka. Amaali qodobka ugu dambeeya warka hadii aan soo qabto waa magaalada Roma ee Talyaaniga. Wararka imaanaya waxay sheegeen in dawladda Talyaaniga ay markale bandow ka dhigayso magaalooyinka waddankaasi maalmaha soo socda si looga hortago mowjad saddexaad oo xanuunka corona ah oo laga cabsi qabo inuu dalkaasi ku faafo. Warka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa lagu sheegay in dhammaan gobollada dalkaasi bandow laga dhigayo, waxaana dadka la faray inay guryahooda joogaan. Mas-uuliyiinta caafimaadka Talyaanigu waxay tilmaameen in shalay oo keliya waajibinhii dalkaasi laga helay 20,000 oo kiis oo hor leh oo cudurka coronavirus ah. Si guud dalka Talyaaniga xanuunka corona waxa ugu geeriyooday in ka badan 110,000 oo qof, waxaana uu ku dhacay ku dhawaad 4 million oo qof. Gudahan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta oo nagaynta. Idinkaga imaanaya maanta oo nagaynta. Idinkaga imaanaya maanta oo nagaynta.